الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه. وبن عيسى iyo xalaqad cusub iyo mucjisooyinka quraanka. waa xalaqadii 11aad iyo mucjiso cusub. waa mucjisooyinka xagga xisaabaha nambarada. nambaradu si isku aadan yihiin xuruufta kelimaduha aayadaha. marka maanta waxaanu ka hadlaynaa mucjisada الرعد. كلمة الرعد. الرعد الصوماليga waxay ku tahay onkudka. roobku markuu imanayo codka uu sameeyo daruurta ee samayso onkud baa la yiraahdaa الرعد. كلمة الرعد quraanka waxay ku timi laba jeer bay kelmadda racd quraanku dhan bay ku soo ururtay. marna waxay ku jirtaa suurada racd naftigeeda. suurada la yiraahdo racd bay ku jirtaa. waa suurada 13aad quraanka aayadda 13aad. suurada 13aad waa suurada racd aayadda 13aad. waxay leedahay ilaahay wuxuu yiri a'uudu billahi minash shaitaanir rajiim ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. marka labaadna waxay ku soo aroortay suurada al-baqara. suurada labaad quraanka suurada al-baqara aayadda 19aad. ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. marka kelmadda racd halkan way ku jirtaa halkan way ku jirtaa. quraanku dhan labada jeer bay ku soo aroortay. waa suurada racd aayadda 13aad iyo suurada 13aad aayadda 13aad iyo al-baqara suurada labaad aayadda 19aad. maxaa cajiiba halkan markaa ku jira oo iswaafaqsan labada tan. horta aayaddanu waxay ka kooban tahay 19 kelimadood. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. 19 كلمات. ترونه 19 كلمات. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. cajiibooyin badan baa ku jira halkan oo iswaafaqsan. halkan aan ku soo ururiyey jadwalkan ama tablekan baan ku soo ururiyey. dhinaca kan waa xisaabta suurada racd. dhinaca kana waa xisaabaha suurada al-baqara. dhinaca kan dhexdana xuruuftii carabiga taala alif ba ta tha xuruuftii carabiga u dhaxaysa. suurada الرعد aayadda الرعد ee ku soo aroortay aayadda 13aad oo الرعد ku soo aroortay waxay ka kooban tahay 83 xuruuf. عدد الأحرف xuruuftu waa 83. suurada al-baqara aayaddaasu waxay ku soo aroortay iyana 83 xaraf. suurad الرعد aayaddaasu waa 19 kelmadood bay ka kooban tahay. suurada al-baqara aayaddaasu iyana 19 kelmadood bay ka kooban tahay. xarafka racd
racad wuxuu ka kooban yahay 3 xaraf ra iyo cayn iyo daal 3 xaraf saddexda xaraf ra iyo cayn iyo daal wuxuu soo arooray 9 jeer buu suurat racad ku soo arooray halkana xarafka ra iyo cayn iyo daal saddexda xaraf suurat albaqara aayadaas wuxuu ku soo arooray 9 jeer الرعد هدان حسابينو نفتقيدا وايو مرنا رعد با ليري مرنا الرعد البا كجرت الف يلام با كو دheeraada الرعد ودن markaan xisaabino xurufta الرعد سورة الرعد wuxuu ku soo aroortay 27 jeer سورة البقرة حروفta الرعد الف يلام يرا عين دال 27 jeer waxa mucjiso kale ah سورة الرعد waxay ka bilaabataa ألف لام ميم را ka bilaabataa ألف لام ميم را سورة البقرة waxay ka bilaabataa ألف لام ميم سورة البقرة waxay ka bilaabataa ألف لام ميم سورة الرعد waxay ka bilaabataa ألف لام ميم را آيada الرعد ka hadlaysa afarta xaraf alif iyo laam iyo miim iyo ra 26 jeer bay ku soo aroortay suurat albaqara aayadda racad ka hadlaysa saddexda xaraf alif iyo laam iyo miim kaliya iyana 26 bay ku soo aroortay waad u jeed halkan 26 halkan 26 halkan 27 halkan 27 halkan 9 halkan 9 halkan 19 halkan 19 halkan 3 halkan 3 waa kitaabkii ilaahay marka aayaddu waa maxay waa taa ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال والرعد آيات 13 سورة 13 نوية أو آيات 13 وسقال 8 حرف البقرة سورة البقرة آيات 13 وسقال 8 كلمة دود يعني أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في أذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين آيات 13 البقرة نفتقيدا كجر تواي هل كان حجر 13 باشرة إينا وسقال 8 كلمة دود وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وسقال 8 كلمة دود مركا كان وسقال 8 كلمة دود وسقال 8 كلمة دود إيو سقال 8 كلمة دود الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ولم يجعل له عوجا ولم يجعل له عوجا صدق الله العظيم. بن عيسى channel فضلا سي شير قري لايك نتابو سبسكرايب ka qayb gal channelka iyo ogeysiiska bilka